todobaadkan barnaamijka hadduu allah awood leh ogolaado waxaan uga hadli doonaa mowduuca ah doorka tacliintu ku yeelan karto habdhaqanka qofka iyo guud ahaan bulshada. waxaa todobaadkan aan ku faraxsanahay inuu barnaamijka ha noolaata marti inoogu yahay saaxiibkay maxamed xaaji ingiriis oo ka mid a mutacalimiinta soomaalida islamarkaana ah b h d candidate dhigta jaamacadda oxford ee waddankan britain. maxaad ku fasiri kartaa baahida tacliineed ee qofku qabi karo maalintuu dhasho ilaa uu ka weynaado? bismi illahi raxmaan raxiim. waxbarashadu iyo maqaamka in qofku wax barto waxay wax ka bedeshaa qofka keliya ma ahane qoyskiisa iyo bulshada uu ka soo baxay iyo ummadnimadiisa iyo ummaddiisa waxa uu ku biirin karo. waxayna kasoo bilaabataa yaraan ilaa ay tagto meel saro weyn. marka waxay yidhaahdaan qolooyinka cilmiga psychology of education waa marka uu yaryahay caruurtu wiil iyo gabarba laba sano jir u marayo in lagu booriyo oo lagu baraarujiyo laguna dhiirogeliyo inay bilaabaan akhriska iyo wax qorista isku dayaan. waad og tahay waxaan nahay dad muslima qur-aankeena kariimka ah. aayaddii u horreysay lagu soo dejiyo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd iqra waya wax aqri. marka xataa dadka wax qora qorayaasha waaweyn noqda ama adduunyada wax weyn ka bedelay ee filosofka noqday ee fikirka weyn curiyey ee bulshada wax weyn ka bedelay hadday la weydiiyo taariikhdoodii hore iyo tio carirnimadoodi waxay ka soo hadlaan meel dheer oo markay yaraayeen aada u yaraayeen inay soo bilaabeen akhris iyo qoris. marka waa marxalad dheer oo uu qofku marayo. dowladaha dunida markaad fiirisid waxay samaystaan hab dhaqan tacliimeed ama system of education oo qofkaasi yaraantiisi ilaa uu ka weynaado hab uu u maro waxbarashada. habkaas waxbarashada qofka loogu talagalay inuu yaraantiisi ilaa weynigiisii uu helo tacliinta noocaas ah maxay tahay fikradda ka dambeysa? waxay tahay in loo barbaariyo oo loo diyaariyo caruurta inay dalkooda iyo dadkooda ku anfacaan tacliinta waxbarashada. nasiib darro annaga waxay aan xor noqonay soomaali haddaan nahay lixdankii maanan helin waqti ku filan oo dowladdeennu ay ku qabanqaabiso curriculum waxbarasho oo la falgala baahida waddanka taalla. curriculumkii uu nagaga tegay gumaysiga talyaaniga dhinaca koonfurta iyo kii waqooyiga british ka tegay ayaa sii socday oo muddo sii socday. markii militarigu meesha qabsadana wuxuu abuuray oo uu hindisay curriculum u anfacaya xukunka militariga dadka inay u adeegaan. waad la socotaa haddaad hadda fiiriso sida wax loo habeeyey waxay ahayd in dadku lagu baraarujiyo ooay shuucinimo iyo ideologigii militarigu ka duulayay inay dadka loo barbaariyay ma ahayn wax loogu talagalay ama yani looga fekeray long term inay dhacdo. dee haddana waddankii waa wareer badanaa ka jira waxbarashaduna. dee hadda haddaad fiiriso warbixinada ay qoraan UNESCO iyo hay-adaha qaramada midoobay oo waddanka ka shaqeeya waxay ku cadeynaysaa inay kala qoqoban tahay midba si gobollada iyo deegaanada ay waxbarashada curriculum sax ah oo dadka hoos inta kasoo bilaaba ilaa kor u wadaya waxbarashadoodii isay waddanka uu contribute garayn lahaayeen meesha ma taallo. marka waxay waxbarashadu hadda waddanka haddaad fiiriso u qaabaysan tahay mid individual oo shaqsi ah oo qofku isaga uun meel uu iska bixinayo laakiin aan bulshadii ka turjumayn. way tusaale ahaan markii hadda laga hadlo waddankeenna tacliinta waddankii ka jirtay muddo dheer qofku ha barto cilmigan diiniga ah oo dalka xoog kulahaa oo aan taariikhdiisa laga sheekeyn karin iyo kan maadiga ah oo nagu cusbaa maxay saameyn ah oo ay shaqsiyan qofka waxbartay ku yeesheen oo aada leedahay waa la taaban karay marka la fiiriyo dadkii waxbartay ee waddanka soo maray? waxaan u kala saari lahaa laba xilli. xilligii hore culimmadeennu ay waxbarashada hormuudka ka ahaayeen waxbarashada islaamiga ah tan diiniga ah iyo af carabeedka oo waqti hore ahayd ama gumaysiga ka horreysay ama gumaysiga la socotay ku dhex jirtay
تاس وحي كبدلي سو حوين قفك أكلية ما هني وحي وح كبدلي جرتي إن بلشدة صومالية طبعا إن وايو علماء إنه وحي سمايان دار وحيابات أو ترانسفورميشن كده اللي يودنك وحنك هذا يا قرن جي سجالي طبعات علماء إني وهويني ده هراء أما قادرية هالنقطة أما أحمدية ده هالنقطة أما سالحية ده بهالنقطة إن وحي يودنك كأبورين وحن اللي يرادو أوربانيزيشن مجالين إن صومالي مجالو ده أو أي مجالوين أساس من تاريخ ده أمد الصومالية ده وحاب اللعبي علماء دي دريقوينك aan majrin gumaysiguna wadanka markuu yimid wuxuu u yimid Soomaali oo aan magaalooyinka xeebaha mooye oo dhor magaalo oo cayiman Seelac iyo Barbara Muqdisho Baraabe oo kaliya Kismaayadaas aad ma jirin marka meel iska village ay ahayd oo yar oo aan la ekeen Muqdisho iyo Baraawe magaalooyinkan kala xeebaha waqooyi bari saaso kala way yaraayeen hobyadaas iyo iyo Baargal iyo Boosaaso iyo na Laasqoray iyo Ras Xafuun إن سيوت إن مركب مجالوين يرجع أحيان واحد مجال الأورن كرين أو جميسو كتر ما ما يني أحيان فيليجز أما حافظة وحل جج أحيان ولو ما ده إن مركب أبورتي انتهي دكان مال إني إن حركة أساساً ده تكون كصدا وفعله مجال نقطه مالي ساقو أساس ما هو حكم ده إن مجال ده هرجيسة هي مجالوين كلا بدمبا أو ودن ككم ده بعد بق كم تهاي بورها كبا كم تهاي إن مركب تاوي أبورين وحي كلا وحبرشدو دي أو يلي مادين أو يكلي مادين جزيرة العرب for example الشيغاويس البراوي أو كلا طبان سنو وحبرشو أغمقنا إراق مركو صون نقضي وحي كلا أبورين هاي إني دادك كاربتران قبيالة دي قبيلك ساد أكتا هاي قاب لسمات كبلشو ومد الصوماليات كل سنة هاي وقبيل إني قبيل قبيل وأبورنتا وحي أبورين قميسيقان كرح قلي أو أرحد كجبي هدول نحجلين الحين وحي أبوريين وحبر لي القاء قبيلك إن ضدكوا رير بالسوء أبابلو وحي كجرب أبورين إن ضدكوا السوء أبابلو كمونة كمونة جماعيين أبورين جماعة دي بار ديره جماعة دي بلدوين كركي دجنيد جماعة دي هرجيس دجن حتى سيد كلفتر كيس سالحية دي وطي أيضا لفتر كيد جماعيين أبورتي ما لا لفتر كود الدجاميين أدرق قد أحمد يد ده مركو واتي وكدر أي شيخ علم أي علماء أدرى أي مال الله مركو الشيخ خاص إن جماعته وابتر صدق مركو ها لو أبتر صدق قبيلة دقرب تاعنا حتى أداد في رسو أضع إن دراسي سيد إن قصيدوين كودين كعدة إن جد جنا كم جينا يو قبيل يو قبيلة أكو أبتر صدق تنا كم جينا يسو مركو وحويني إن كبدلين علماء صرنا عن يحبر شدو ديبه وحوين أي صومالي كترين وحيمت وحبر شدو دمبا walla san gaade gumaysiga oo waxaan yiraahdaan modern education aan dad badan oo gumaysigu ama kaniisada ku tababaray sida kaniisada Johor ku tiilo ka saaray iyo dad badan oo markii dambe ka sii baxay iskuuladii gumaysigu laga dhaxlay aan waxbarashadaas wadanka uma keenin transformation xog leh oo la mid ah taas culimada ay u keentay ma dhayn oo la tilmaami karo la dhig karo inta inta hatta way yarayeen oo ilaa hadda yar yihiin dadka yaani caalimka scholarska cilmi jiray cilmi ku kordhiya Soomaali yaani kama soo bixin marka midan damba dibku ka taagan yahay wax weyn qofkiina ka bedelin bulshada ku kordhinay marka intaan bulshada la gaarin bal qofki shakhsiyan maxay ka bedeshay dhaqankiisii qabiilada iyo reerku tirsanaanta iyo fakarkii uu ka qabay qabaailka markuu wax bartay oo tacliin yeeshay ma halkii uu taagnaa mise waxba iska bedelay wax weyn oo ay ka bedeshay ma leh waa inkastoo shakhsiga sii hay qofba qof ay tahay laakiin haddad generalize garayso wax weyn ka bedeshay ma leh waxaana keenaya dadka wax bartay ee Soomaalida mutaalimka ah barashadu dhor qayb u kala qaybsameeyso aan wax barashada wax bartay cilmi kordhiyay qoraal la sameeyay cilmi ku tabarucay adaad fiirisid Soomaalida ah intooda badan ama boqolkiiba 90 wax ka badan markoodi hore waxay ka yimaadeen nolol miyi oo noloshay ka soo baxeen ayaa waxay ahayd nolol miyi ah oo qabiil dhexdegan yahay qabiil qabiil ku duulay ciyaal ku arkayeen kuwa badan oo kamida si cad ayayba u sheegtaan oo yiraahdaan markii hore waxaan ahaan jirnay geel jirayaal waa dad waaweyn oo magac leh oo Soomaalina maanta wada taqaano mutaalimiinta waaweyn kamida
aan geel jiray ayaan ahayn geel aan soo raacaynay aan marka qaar ka mid ah ayagoo waaweyn oo 16 jir ah ayay miyi ka yimaadeen oo geel ka yimaadeen markaa kadib ay jaamacada galeen mutacallin noqdeen professor noqdeen waxa ka mid ah professor Saciid Samatar oo aan ku ahayn oo dhintay 2 sano ka hor laakiin mar walba uu sheegi jiray inuu 16 jir uga yimi miyiga dhulkan soonahan ku aadan Goldogob soonaha ku aadan waana dhul uu jeclaa wax badan uu ka qor jiray marka mar walba marka waxa qofkii sheeb garaynaya noloshaas uu ka soo baxay marka haddaan la bilaabaynaa oo hadday dhalanaysaa in dad magaalo ku dhashay oo magaalo ku barbaaray ay saan qaadaan oo ay kacaan oo ay kor u soo kacaan oo ay aqoontii wax ku biiriyaan marka iyaduna dee waqti kale iyo assessment kale dambaysay noqon doonta in la fiiriyo dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan tacliintii dambe markii dambe ay wadaadadan dambe yimaadeen oo qaarkood sacuudi ka yimid ama masar ka yimid baraarugan dambe yimid ee lala dagaalamay waxyaabihii xerta iyo jameecooyinkii waxa dhashay in dadkii khilaaf dhexgalo oo bulshadii kala daadato tan kale dadkii kale ee dalka wax ku bartay ee dibadda loo diray ama cilmi maadiya soo barto ama cilmi diiniya soo barto markii uu dibadda tagay cilmiba lama imaan bay dadka qaar qabaan ee asagaa brainwashing lagu soo sameeyey oo bulshadu wuxuu la soo noqday isagoon mujtamaciiba ka mid ahayn oo u arka dadkii dad liita qaarnaba dadkii u arka inaysan diin fiican haysan kii diinta soo bartay gaar ahaan sacuudiga kale uu saameyn weyn ugu yeeshay arrintaasi ma waxa sabab u ahayd dadka tacliinta dibadda loo diraayay ayaan markii hore tacliin fiican haysan oo baysekoodu uusan adkayn mise waxaa sabab u ahayd arrimo kale oo see qofkani loo soo bedelay bay kula tahay haddii arrimahaas ay jiraan intuba waxay noqon karaan wax xaqiiqa ah laakiin haddaan fiirino oon qiimeyno dib u darsino qofkii culimmadan dambe gadaal ka soo baxay waxay bilowdeen 1950s-ka aakhirkeeda kontameeyadii salafiyiinta qolooyinkan dambe wahabiyiinta la yidhaahdo suufiyada ka duwan waxay baxayeen ayagoo xero ciyaal ah oo aan tacliin toosa marin waxay tagayeen sacuudi carabiya in badan oo ka mid ah qaar masar iyo taga waa jiraan iyo siiriya meelo ka mid ah laakiin sacuudigay u badnaayeen waxay galayeen oo laga qaaday imtixaan waxay galayeen jaamacad 4 sano dheh jaamacadaha sacuudiga 4 sano ay la imaanayeen iyagoo marka oran karto ama waxaad oran kartaa wixii ku weynaaday oo maskaxdoodii ay xamali weysay inay wax badan sii bataan ilaa iyo maanta dadka soomaalida soomaalidu taqaano ee culimmada u ah ee la hadasho muxaadareysa ma jiro ama waa 1 iyo 2 ama maba jiraba qof aad oran kartid 10 sano oo toos ah oo waxbarasho ah oo baxdi ah ayuu sameeyey ma jiro 4 sano ama 2 sano kan ugu badan ayaa 4 sano ah marka mid inta darsay ilaa PhD level ku gaaray waxbarasho kuma jiro hebel ma oran kartid ma jiro marka dhibka jirana wuxuu yahay qofka culimada ah waa scholar waa inuu jiraa wax cilmiga jiray uu ku kordhiyey oo buug ah oo cilmi ah uu qoray culimada maanta ama buugaa la qorana ma aha buug iska qor ah buugaan qoray ama af soomaali ku qoray ama carabigan ku qoray ma aha waa buug academic oo cilmi ah oo jaamacad loo qaadan karo maanta ummadda soomaaliyeed waa nasiib darre ay tahay annagoon doonayna inaan qalbi jabinno ma jiro qof la oran karo buug cilmi ah uu qoray oo culimada diintu ka mid yahay oo buuggiisii jaamacadaha adduunyada looga dhigaa ma jiro marka taa waa taa 2 qodob oo kalaan xusi lahaa dhibaatadan ku saabsan dadka lagu soo sameeyey maskax bedelka wadan ku soo noqday waxay jiri jirtay xataa markii Soomaaliya xor noqotay waayo waxaan arkay madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan oo uu wareysanayo nin Mareykan oo cadaan ah oo wareysi ka qaaday 65-tii waana iyo la guriga boogii uu ninkaa qoray marka madaxweynaha ayaa la hadlayaa uu wax weydiinayaa waxbarashada arrin ku saabsan madaxweynuhuna wuxuu ku jawaabay dhibka u badan wuxuu naga haystaa dadkii ka yimid Masar wax ku soo bartay
جامعاتها مصر كدت كصبح واي واجس ودن كمصر وها حكومة جمال عبد الناصر فكرة اللي يراد النازيريزم أي سعودي أو جمال ألفتي أو وحو هيد وح كومونيزم كانوا قارك ليمي عربيزم كسعودنا وقارك ليمي وحو سو سكوك كان صدي أو فكرة دي أي هيد أو ربي ودم هذا مسلم كي عربته أي أفريقيا وح كمل حتى إنك قاتان مركز ضد النازيريزم كصوت أو برأي ودن كيماني وهي جالن جرينين رول اثورتي مش جوبي مركه مدحوينه يونا وا كو دبانايان ان سي او ماريان مال دي ودنك مصر و هو ودن كليه ودما فركو تيرس اه ودنك كوباد وبا اها او نو اوغلا واخ برشو ماسيف اه او لاق لانا انو دد بدن جامعاده نو غليو نو تبارو ايو اها مركه ودن علاقات اما نعول بن نغا عاوي دنا ميلتري نايه بدن با حنا ترى ودن خريركينا لو خمهين كرما اهين ددكان سو تبارايه ودنك سو غلنيو لكن لبعض تمر البتاجنيد هيد وحنا أوجات تاريخي ودن كانوا مر بحوها قريب كجرية ودن فكر ضحى لجسوق عطوا الجزيرة العرب يوضم هذا الرجال بيتك ويحكدن بيل لحد كان كارلا يعني كتر طمان كومونيزم هالنقطة ديمقراطية هالنقطة إسلام كان سيدا كله دوان الله معني هالنقطة أما الله في التفسيري سلفية هالنقطة نيو سلفيزم كهالنقطة تكفيري وحس صعدة ما أنا أقول بيكون الريان فكرة حاجة كإيمان إيش لكن مجرين وح فلسفيك اه او صومالي اه او فكرة ديا فكرة امد الصومالي دغن كيدان وافقصن ان اسلام كيدان وافقصن قبيل كيدان وافقصن او صعوني سوحا اقول له وان شغاويس يرقل لامد اه يا شيخ عبد الرحمن سوفي حتى شيخ سوفي هذا حمر واتو فكرة دي وحسكودة ديان ان اي وحي دغن كينا وافجيان مدك على انكو ودر لا وحي تاوليب كجراء واتاي صومالي دو لحظو كباشادة علمي قابا والغو كديد ما علمي مركو يريح وأوسن قطنين لبكيسة كبدن فرانسيسكو حتى ما هي ليهن هي ليهن دقن وحبرتي ودقن كحن دقن كوحبرن وحجري وهذا مرة بالجشك يا ودك كان درس كان لاعب كيمياء نوفل أجر لغوري أو نوفل لألفي لكن لو معنا هنا يضطك كيني كتجي جري كنت ميدي وحبرشاد وقاعد جري إنجليزي بدنا إيمان جري إلا بن جري سيدتك ولا في الجلاء ما كان نقدان مركب وحيد الحين وحجرتي جبر لجسوق وذي طول تولو برتمها كيني كنت على إنجليز قال لك يعني كونتونكي لبي كونتونكي لا وتر لبس أنا كوليج نقدر جامعة ما كوليج إيش كوليج كمركز لما يسوي ودك يكون وطن نرسني ما لا تعبري أي حاجة تكتي أي كشقة بالودي تولدي لبس أنا كار لجسوي ودي أيضا أشياء جي سدتك تولدي إن إنسان جرنين أفسو حليق وكل صار لهم لبدي سنة إمغنات مركز وحي ماشة أتصدق إن الله كان ترجمان وكل ترجمة أيدي تولدي دي إن لوكال ترجمه أف إنجليش لوكال ترجمه أيلا معنينا مركو نوفل كاس معنينا هي دتك كسر نقطة إنجليش كسيد دتك ودولا رقم وين دتك كسر رأيه إن ك حد عرض بدن كإل بحنا ما وين وحيسن أوجين إنه أوجين ساسة تانا وحلا بس أنا كبدن وحبر شاء إلي ما دين السوق هذا نيسن جيل مرك بريم ها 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 حتى هذا قصة أنا أوباما نبشر كيس بوجي شو كقرية أبيه مركو كلها تقدن كسر ونقمة أبيه يعني قمر أيو أبي جري صوته عبينته إنه كسر رياضة دتك تاس كريم كينيان تاس تاس لفت ده الربعين مو قالوا مرك اللي جي ما ده حق علمي الديني قاها بس بدل أنا وضعي وحلي راجع مع ده أزهر دتك كي إما نيجي حتى dad badan oo kamid waxay ahaayeen dad shaaficiya oo aan khilaaf badan dadka xagga diinta Soomaalida u qabin laakiin fikrkan wahabismka ee Saudi-gu watay ee aqiida ahaan ee ninkan sheekhan Ibn Taymiyyah la yiraahdo iyo culimo badan ay jirta oo afkaartooda ay aad xaq jir u tahay marka maskaxdooda marka lagu soo shubay dadkaas dalkii maadeen waxay bilaabeen inay hadalku ugu horeeyo noqdo inay dhahan hooyo iyo aba xaraar isku qabtaan oo dadkii diintoodiiba ay dibaato u geystaan taa waa garanay xaqi maadiga ah dadkii jaamacadaha loo diray ee Soomaalida ahaa ee jaamacadaha aaday iyo dadkii kale xitaa saraakiisha aaday dibadda lagu soo tababaray waxay la soo noqdeen qamri iyo iyagoo dadkii ka faana oo ma taqaan inuu habsi gaarashay to kafeega gees ku caba aan dadka la hadlin arintaas ka waran lafteeda ha een waxaan ka eegi lahaa laba si dhinac dhaqan iyo dhinac structure ka bulshada ku dhisan tahay dan dhinac dhaqan ku hormaro waxa kale oo inta dheeri ah dadka ruushka aaday la soo noqdeen iyo wadamada Soviyeetka inay ilaahnimada beeniyeen oo jiritaanka alle ee waxan ateism ay dhahan inay qaateen oo ay ilaahay u arkeen waxan jirin yaani inta meesha intay joogeen qofka Soomaaligu wuxuu mar walba u nugul yahay waxan khilaafiga la yiraado yaani in kala qaybsanaanta bulshada ay ku kala qaybsan tahay waxaana keenay dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaabka bulshada in u sameysan tahay ayaa ah kala joog joog midba meel ku kala gugu aan yahay
marka waxaan u nugul nahay meel walba oo tagna adduunyada in mar walba haddaan aragno waddanka aan tagno in firqooyin loo kala qaybsanay ama firqooyin siyaasadeed leh ama firqooyin fikri a dheh ama firqooyin diini a dheh inaan kala raacno wixii oo aanan dirsinoon dhihin war waxani maxay yihiin war waxaan ma faa'iidee noo tahay inaan ka leexano marka waxaad ku cad oo aad garanaysaa in markii hadda dhaweyto bilooyin ka hor inay soo baxeen firqo cusub oo la yihahdo saadicuun alxaq oo lubnaan iyo masar dad jooga iyo ku xiran marka waa dhibaato weyn oo soomaaliya waxaa u nugleynayaan isleeyahay laba waxyaabood saan dhinacaas structurekooda qaabka u dhisan yahay iyo dhinac dhaqankooda oo khilaafaadkan badan uu jiro inay marka lasoo noqdaan iyo dhibkan cilmiguna hadee maadaama bulsho reer miyi ahaayeen dadka miyi ku noolna badanaa aysan ahayn dad dhaga xiran soomaalidu cilmiga adduunka ka dhaga xiran laakiin yihiin sidooda kale haddaad fiiriso dad aada ula socda caalamka wax ka socda oo dagaalada caalamka jira faransiiska iyo jarmal haddii wax dhexmarayaan la socda dhinacaas ay yihiin dad aada information uga haya inkastoo informationka ay hayaan aysan analyse garaynayn se faanqidayn falanqaynayn si saxa marka noloshaa miyi uu ka yimi oo aan waxba la kala garanayn dadku wax badan ogeyn markuu ruush tagay ama jarmal tagay wax yar soo kororsaday waxay ku abuureysaa qalqal maskaxdiisi qalqalsan waxay dhahaanba time of transition ku jira ama time of crisis qofka yaaba qalqalsan inuu raaci lahaa ayaa ka qaldan marka waxaa ugu dhow wadamada qaar waxay ku guuleysteen oo dhibaatooyinka la kulmay inay aasaasteen in institutiono waddanka laga furay qofka markuu soo noqdo uusan hore ka howlgelin ama ka shaqo gelin ama in la mariyo time of transition rehabilitation uu maro haa laakiin annaga ma lihin baahidii waxbarashadii iyo loo qabay iyo dadkii ayaa duwan marka waxaad arkaysaa dee bulshodii iyo dadkii wax qaban lahaa meelaha inay kala go-an yihiin waxyaabaha ee hadda soomaaliya mustaqbalka imaan doona inkastoo hadda raadadkeeda muuqdaan waxaa ka mid a arrintan ah ururadan diimeed ee dibadda ku xiran oo haddana soomaali ah oo dadkii dad soomaaliyeed ah laakiin ka amar qaata oo ku xiran dad khaariji ah ama dibadda jooga oo aan soomaali ahayn waxaan xusuustaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo mar isagoo madaxweynaha tagay dalkan masar tagay oo ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynihii inqilaabka waddankaasi ka dhacay maaragtay dambe sisi xamar ragaa hadlay oo ku xiran ikhwaanka nimankaa la yidhaha aslaax oo ku tilmaamay inay tahay arrin qalad ah inuu madaxweynuhu ka qayb galo nin xaaraan ku yimid marka markiiba waxa isweydiin kartaa qarannimada soomaaliya iyo qarankan iyo dalkan dadkan waxaa kala weyn fakarka ikhwaanka dadkan hay-addan ay ka tirsan yahin ikhwaan muslimiin la yidhaha waxay qabto ayaa kala weyn qarannimada iyo dowladnimada soomaalida sababta u cambaaraynana waxay tahay sisi maadaama uu mursi xukunkii laga qaaday ma isleedahay mustaqbalka xisbiyada hadda xataa haddii xisbiya loo gudbo xisbiyadaasi inay noqon doonaan kuwa diimeed oo aan soomaali ahayn oo dibadda laga xukumo haa waa isleeyahay only diin keliya ma ahane waxay noqon doonaan xisbiyo ku xiran wadamada deriska wadamada dibadda wadamada khaliijka wadamada carabta meelo badan waayo mar walba siyaasadda soomaaliya waxaa dadka ajnabiga loo isticmaalaa in wax lagu gaaro annaga mar walba soomaaliya haddaana waxaan ku doodnaa ajnabigaa nagu haya faragelin ajnabiga arrimaheenna ku jira laakiin waa inaan fahnaa in ajnabiga annaga aan gacmaha usoo gelinno waddankeenna oo annaga yacni aan intaan soo qoor qabannay aan soo gelinay siyaasaddii oon indho u noqonay oo tusnay meeshuu ka gelayo ilan ayagu ma ogeyni dad badan oo maanta gacmaha kula jira waddankan jiro hore u joogin waa dad la soo geliyey oo ku jira marka waa sax afkaartan ama diini ha noqoto ama siyaasad ha noqoto ama ideologically ha noqoto ama wax kaleba ha noqotee afkaarti ayaa qofka soomaaligu waxay kala weyn tahay common interestka waddanka iyo bulshada ka wada dhexeeyey mar walbana dee wax jiray ahayd oo taariikhiyan xataa qofka soomaaligu mar walba wuxuu u fakaraa si international ah maba u fakaraba si oo local ah waxyaaba badanaan caawinayo ma oran karno hadda taa keliya ku caawinaysa waxaa laga yaabaa xataa inay caawinayso annaga waxaan ahayn ummad islaam ah islaamnimadeennana mar walba waxay ku xariirsanayd cusmaaniyiintii waxay ku xariirsanayd khilaafadii waxaan conceptigan nation state oo a soomaali keligeed hal qaran ha noqoto waxaan ugu bilowday
after gumaysigii iyo een 43dii waxaan bilowday ya 35tii talyaaniga waxa weeye marka taalaftirkeeda wali waxay nagu leedahay effect oo aynaan u fakarnaa si international ah marba sidabaadan qaliijka marka laga fakaray qofka Soomaali uma fakaro in Soomaali waxa dan oo ay waxa laga fakarayaa si wider ah abroad ayaa wixii loo aqrinaya marka waa dhibaato weyn wadanka qabsan doonta een waxa kamid ah taadee oo ayadana dhibaato kale noqon doonta afafkan kala duwan ee dadka qurbaha ka noqon doona ee wadanka la tagi doonaan si sahlanaa dawladaha galbeedku access ugu yeelan doonaan waxay wadankan ka rabaan waya maxamed oo soo gabagabeynayna een si loo soo saaro qofka aan rabin qof Soomaali ah oo diintiisa iyo dalkiisa ilaashan kara oo afkaaraha markay yimaadaan fikrada awood u leh fikrada iska soo horjeeda inuu intuu isku daro kala baxo wixii anfacaya laakiin wixii qalqal gelinaya iska reebi kara sidee lagu soo saari karaa waxaa lagu soo saari karaa dhowr siyaabood waxaa u weyn in la abuuro institution elite ah wadanka laga abuuro saad ogtahay wadankan ingiriiska aan joogno institutiono gooni ah oo higher education waxbarashada jiro oo soo saaro dadka wadankan xukumo dadka wadankan maamulo kama soo baxaan iskuulada caadiga ah iyo kama soo baxaan institutiono u gooni ah oo ay galaan oo laga soo saaraa jiro see lagu xulaa marka hore ay ku galaan markay yar yihiin ayaaba grade lagu xulaaba oo marka la arko inay genius yihiin oo ay gradekoodu ka sarreeya gradeka ilmaha caadiga ah taxaamadoodu ka sarreeyaan ilmaha kale ayaa loo diraa institutionadaas galaan ilaa heerkay kasii gaaraan hadday meel dhex ku haraan waa gooni hadday sii socdaan waa gooni marka waa in wadanka laga abuuraa institution elite ah oo lagu tababaro ilmaha waxbarashada ama ardayda waxbarashada ama primary ka soo baxa ama intermediate ama secondary school level sare ka sarreeya ardaydii kale ama uga sarreeyo u dhashay iyo dadaal u dadaalay ama maskaxdiisa sidiisa in loo sameeyo curriculumkoodana la habeeyo oo dad mutacallimiin ay isugu tagaan oo critical mind adag la baro inuu fikrad kasta intuu qabto uu cajiibin karo oo wax dhiin u ah dadnimo ugu jirto waddankiisa ku soo saari karo dhibaatada weyn hadda Soomaali taagan waxay tahay ama dibad ha joogo ama gudaha joogo ma aqbali karo fikrad antiisa ahayn waana ku dilayaaba qofka waa kow waa dil wa marka midda hore u cabsan yahay marka dhibkeen waxba fikradda uu haysto ayaa caqiide ka noqotay ayuu cabsan yahay taasaa keenaysa inuusan mid kale aqbalin inuu ku dilo oo madax kaga gooyo ama ku colaadiyo ku kala dhintaan hadda Soomaali dhexdeed waxa aada sheegteed iyo fikradda mowqifka ka istaagteed ayaa ama lagugu jeclaanayaa ama lagugu nacayaa marka arday yar yaroo waxa jirta hadda wadamadan jaamacadahooda dhigto oon u ahay la taliya ama dibadda anuu jaamacaddooda ka jooga lay weydiisto inaan waxay diyaarinayaan saxoo fiiriyo kuwa ii cawda marka oo wadamadan ay ku dhasheen ama ku koreen waa ku dhasheenba kuwa aan intooda badan marka waxay marmar qoraan wax Soomaali ku wajahan marka waxaa uga yimaada colaad iyo dhibaato way weydiinayeen marka xalay weydiinayeen ay lahaayeen dhibaatadan ka waran marka waxaan ku iri ma ku qancin kartid fikradaada Soomaali oo ay kuma qancin kartaan laakiin waxaa fiican hal mid inaad samaysaan sida aniga aan sameeyo kale Soomaalidu waxay u qaybsan tahay qof dulman iyo mid wax dulminaya oo la dulmay saa u kala seertidna waa adag tahay marka mar walba waa inaad istaagtaa mowqif u helinaya kan la dulminayo oo dulumka kala dagaashaa ama ha lagugu colaadiyo ama ha lagugu dayriyo ama ha lagugu dilo waa mowqif cad oo Ilaahayna ajir dhinaciisa uga helaysa weyn marka waa in marka taa la sameeyaa koobaad oo institution noocaasa la diyaariyaa hadda macquul nooma aha xilliga la joogo inaan helno curriculum loo wada dhan yahay wadanka oo dhan lagu wada hagaajiyo waayo wadanki waa lagu kala qaybsan yahay sida yacni loo midayn doonana waa si aad u adkaan doonto ilaa la helo dowladdu inay wadanka u suurto gasho inay gacanta ku qabato ama xeelad ama say noqotaba wax ku maareysa ama dabeeshiisiin marka waa in hadda laga sii bilaabaa macad institution weyn ah oo la helo kow waa sidoo kale waa in la sameeyaa oo maadaama hoggaanku yahay kan wadanka wax ka bedelo macadka tababarka civil servantiga kale lagu tababaro oo dowladda dadka u shaqeeya loo wacyigeliyo not only waxay baranayaan inay shaqadoodi kaliya tahay laakiin wacyigooda guud dad dhisoo qubara ah
oo sharafaysa in la helo oo in la wada ogtahay hadda wadankan dad fiirsan ingiriiska dadka civil servant ku shaqeeya senior hanow ama si kale waxay galaan dhorki biloodba tareenino joogta ah socda oo wacyigooda lagu dhisaa joogta ah oo maalinba wax cusub ay laga wacyi gelinayo oo la balaarinayo horizonkooda anaga xagga ma jirto waana aan waxaan wali lagu baraarugsanayn laakiin si wadanka burburka looga saaro waa wax laga maarmaan ah oo loo baahan yahay way aad iyo aad baad mahadsantahay maxamed xaaji ingiriis ayuu ahaa oo barnaamijkan qaybtan martii inuugu ahaa qaybo kale ayaan isku arki doonaa hadduu allah awoodi la ogolaado waad ku mahadsantihin daawashada barnaamijkan sidaa iyo nabadgelyo maxamed waa mahadsantahay ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri ha noolaato si aad u hesho muuqaalo cusub fadlan subscriber noqo si aan u ogaano tusmooyinka aad ka heshay like saar ama sheer leh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada wixii talo ama tusaale ah fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf mahadsanid